Malinkoa, maska hadid unido malasan mochadahida. Maska hadid unido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. بسم الله الرحمن الرحيم وحمد الله وإنا chapter 2 أو قيب كميدا training of trainers for biology teachers of secondary education chapter 2 وحكوساب سنية هاي أو خسية the endocrine system directly وحكو عجني nervous system or lower system a coordination ee communication ka wada shaqeeyo ee shaqadoodan aaday iskuulada introduction ayu ku bilaabanay chapter walba sidaan soo naqaanay oo buugaagtan hadda looga bartay secondaryga ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada gaar ahaan manhajka manaahijta xafiiska manaahijta introduction ka chapter kan wuxuu ka hadli doonaa dulucda iyo yani nuxurka ama ararta chapter-ka soo socda iyo wuxuu ka hadli lahaa kooban chapter-kan wuxuu ka hadli doonaa uu ku saabsan yahay endocrine system oo qanjirada ku yaala jirkeena ductless-ka ah iyo sida ay u shaqeeyaan iyo saameynta ay ku leeyihiin jirka guud ahaan labadooda marka endocrine system-ka iyo marka lagu daro nervous system-ka waxay isla kontrolaan isla maamulaan functions of the body waxaan leenahay marka labada system labadoodu waxay soo daayaan nervous-ka iyo endocrine-ka labadaba waxay soo saaraan regulatory molecules yani wax kontrola oo shaqooyinka jirka ka dhacaya ama stimulation ku sameeyo ama inhibition ku sameeyo inay sii socdaan shaqooyinkaas ama in la joojiyo ayay ka shaqeeyaan marka waa control systems waa la dhihi karaa labadoodaba marka isku xigidda labadan jabtarna ahmiyaddaas ay leeyihiin oo shaqadooda almost wax badan ay iska leedahay jabtarkan marka ardayda waxay baran doonaan the regulatory molecules of the endocrine system si gaar ah u daraasay doonaan molecules-ka wax controla inhibition iyo ka shaqeeyo stimulation the cells and the glands waxay baran doonaan molecules-kaas iyo unugyada iyo qanjirada soo saaro iyo sida ay u egyihiin locations-ka ay kala yihiin jirka iyo meelaha ay ugu yaalaan and how they function to regulate the body's activities ahdaafta gaarka ah ee chapter-kan ahdaafta gaarka markaan leenaa mar walba waxaa jirtay ahdaaf guud uu lahaa buuggan iyo ahdaaf guud uu lahaa manhajka guud ahaan biology-ga ee secondary-ga oo dhan afarta grade iyo grade-kan tan marka waxay gaar u tahay chapter-kan si gaar ah waxay u khusaysaa chapter-kan marka uu dhammaado chapter-kan ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u leeyahay inuu caddayn karo duct glands iyo ductless glands waxa ay kala yihiin farqiyada u dhaxeeyo duct glands iyo ductless glands waxa kale oo rabaa inuu qeexin karo oo caddayn karo hormoon waxa la yiraahdo waxaa ka mid ah ahdaafta la rabo inuu xaqiijiyo ardayga dhammaadka chapter-kan inuu yaqaano oo identify garay karo endocrine glands-ka jirka bini'aadamka endocrine glands-ka intay yihiin iyo meelaha ay ku kala yaalaan oo jirka ay uga yaalaan iyo hormoonada ay soo saaraan at the same time marka waxaa kaloo muhiima oo si gaar ah iyadana emphasis la saari doonaa mechanism of action or of hormones at the end of this chapter ardayga waxaa laga rabaa in uu yacni sharixi karo health complicationska lala xiriiriyo shaqada hormooniska marka ay xumaato hormoonka in jirka uu soo saari waayo unugii lagu yaqaano inuu soo saaro uu soo saari waayo qanjirkii hormoonka soo saari lahaa uu
howlgab noqdo. Marka hormoonkaas la waayo ama hormoonkii uu shaqadiisa ineffective ay noqoto, ciladdii sababaysa ha sababtee, marka waxaa la rabaa problemskaas inuu ardayga sharixi karo, inuu soo bandhigi karo xiriirka ka dhexeeya nervuska iyo endocrineka. Hadaf weyn waaye oo ka mid ah ahdaafta chapter-kan, labada system ee kii hore nervuska ee chapter 1 wixii uu ku soo bartay iyo chapter-kan endocrineka, inuu linkage u sameeyo shaqada labadan system, inuu isku xiri karo. Systemkan wuxuu kontrolaa waxyaabahaas, kanna wuxuu kontrolaa waxyaabahaas. Intaas ayaa looga baahan yahay. Chapter-kan wuxuu ku saabsan yahay oo ciwaanada hoos imaanaya contents-kiisa ka mid ah structure of endocrine system. Marka hore, endocrine system-ka structure-kiisa qaab ku noqonaya, structure ama anatomy of the endocrine system. Kadib, section-ka labaad waxaa la qeybqeybi doonaa hormoniska iyo qaabkay u shaqeeyaan oo si brief loo sharixi doono, mechanism of action of hormones. Section-ka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa feedback mechanisms, hormoonada mechanisms-ka ay ku shaqeeyaan ee ah feedback, falcelis negative ha noqdo ama positive feedback, labadaba hormoonada sida ay regulation u sameeyaan iyadoo lagu salaynayo feedback mechanisms-kooda. Section-ka afraad wuxuu ka hadli doonaa qanjirada mid loo geli doonaa, pituitary gland muxuu soo daayaa, pancreas muxuu soo saaraa, ama islets of Langerhans, gaar ahaan pancreas-ka, gaar ahaan meelahan la yiraahdo islets of Langerhans maxay soo saaraan oo hormoonisa. Thyroid gland ayaa ku xigo, parathyroid ayaa kusii xigo, adrenal glands, gonads. Marka meeshan waxaa la rabaa ardayda inay bartaan qanjiradan meelaha ay ku kala yaalaan, iyo qanjirka structure-kiisa, iyo hormooniska uu soo daayo, iyo shaqada ay leeyihiin hormoonadaas. Inahaasaa la rabaa inuu section-iskan si fiican uga bogto ardayga. Macluumaadkaas ardayga sidee loogu gudbinayaa, siduu ku heli karaa, ama qaabkee loogu sharaxayaa? Waxaa loogu sharixi karaa discussion method waa loogu sharixi karaa. Waxaa kaloo loogu sharixi karaa demonstrations. Waxaa kaloo loogu sharixi karaa in yacni lasoo bandhigo charts, loo soo bandhigo uu arko oo galaaniskii wixii, ama in models loo sameeyo muujinayaan, modelo muujinayo qanjirada iyo meelaha igu yaallaan jirka inuu arko, kadibna loo sharaxo structure-ka qanjirka iyo saameynta uu jirka ku leeyahay hormoonada uu soo saaro. Marka bandhigaas iyo waxyaabahaas soo bandhigayo, iyo experiments in la sameeyo, tijaabooyin practical activities in la sameeyo, iyadana waa lagu fahamsiin karaa concepts-ka qaar ku jiro casharadan. Chapter-kan wuxuu ka kooban yahay afar activities-ka chapter-kan ama practical-iska way iska kooban yihiin afar, waaye afartaasan waxaan ka soo qaadanaynaa mid ka mid a as a sample. Macluumaad uu badan yahay chapter-kan oo ardayga la siinayo, macluumaadkaas oo la rabo inuu absorb gareeyo dhammaantood, waana kulli scientific facts. Practicals badan ma geli karaan chapter-iska lamidka ah endocrine-ka. Waxaan sidan oo kale ku soo aragnay immune system-ka, isagana wuxuu u badnaa macluumaad. Activities-ka way ku yaraayeen practical-ka ah, activities oo sawir ah ama jaart ah ama iisheeg mechanism ay u shaqeeyaan unugyada qaar, waxyaaba noocaas in lasoo bandhigo waa laga yaabaa, laakiin practicals-ka iyo experiments-ka way ku yaraanayaan. Activity 2, activity-gan waxaa laga dalbayaa ardayga oo laga rabaa inuu sawirkan fiiriyo. Sawirkan wuxuu sawirayaa glands of the pituitary glands. Kadib su'aalaha ku xiga inuu ka jawaabaa laga rabaa, taasa laga rabaa sawirkan inuu fiiriyo. Sawirkan markuu fiiriyo ardayga wuxuu arkayaa pituitary gland iyo glands-ka kale uu saameynta uu ku leeyahay uu arkayaa. Haddii uusan horey macluumaadka u haynin, waxaa uu ku qasbanaanaa inuu u laabto reference materials-ka la siiyey. Marka ka macalin ahaan
adiga waxa la raa inaa ku hagta ardayga in marka hore sawirka uu daraaseeyo macluumaadka ku qoran sawirka uu fiiriyo kadibna uu isku dayo inuu su-aalaha qaar jawaabahooda prediction uu ku sameeyo su-aalaha laga weydiinayo sawirka hore waxaa ka mid a pituitary gland xagguu ku yaallaa locationka laga rabaa kadibna asaga anatomigiisa baartiska uu ka kooban yahay pituitary gland maxay yihiin intaasaa su-aasha koowaad ay ka dalbanaysaa isagaa laga rabaa inuu marka hore prediction ku sameeyo yidhaahdo pituitary gland jirka wuxuu uga yaallaa meel heblo wuxuuna ka kooban yahay isaga naftirkiisa labadaas ama qaybahaas uu ka kooban yahay hormoniska what hormones does the pituitary gland secrete and what other glands do these secretions influence waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo su-aasha ah qanjirada uu soo saaro pituitary glandiga iyo yacnii hormoonada uu soo saaro hormoonada uu soo saaro qanjirkan pituitary gland iyo qanjirada kale oo saameynta ay ku yeelanayaan hormoniskii ka soo baxay pituitary gland maxaa loo siiyaa magacan master gland pituitary gland maxaa magacan uu ku helay muxuu ku kasbaday nicknameka ah master gland iyadana waxaa la rabaa inuu ka jawaabo ardayga isagoo reference materialskiisa u laabanayo hypothalamus maxay tahay dowrka uu ka cayaaro homeostasis internal body balance intee yacni muxuu ka cayaaraa saameyn noocee uu ku leeyahay balansiga jirka gudihiisa dowr muhiima uu ka cayaaraa waa arki doonaa sawirkii waa kanaa su-aalihiina waa wada aragteen slidekan ku xigo wuxuu bixinayaa instructionskii activitygaas loo waajihi lahaa iyo jawaabaha su-aalihii lasoo sheegay qaar ka mid a macalinka waxaa laga rabaa marka inuu guide u noqdo mar walba dowrkiisa waxaa waaye guide hawsha waxaa qabanayo ardayga macalinka meesha wuxuu u taagan yahay asakii wixii ardayga caqabada ku yimaada inuu ka xaliyo meelaha ay bixi waayaan oo kale inuu ka fududeeyo wixii iftiimin u baahan oo aysan fahmin inuu usii bidhaamiyo waxyaabahaasaa laga rabaa iyo observation constant ah ardayga hawshiisa intuu wato inuusan ka fariisanin ee uu ka warhaayo waxa uu qabanayo developmentska ay sameynayaan as they continue conducting the activity students should also use biology reference books or the internet macluumaadka meelaha laga heli karo oo ugu dhadhow inay book biology helaan ama internetka ay ula laabtaan macluumaadka si ay u helaan ama jawaabihii lasoo weydiiyey macluumaadkooda si ay u helaan laakiin marka hore inay sameeyaan trial and error ama gazin gas work inuu macalinka ugu diro ay marka hore yacni si ay usoo baxaan ardayda talentedka ah oo marka horeba macluumaad fiican haystay oo horena wax u akhri jiray kadibna jawaabahan uu ku caawiyo ardayda jawaabahan ayaa ardayda siinaysaa si ay u saxdaan wixii ay ka shaqeeyeen ay u waafajiyaan inay sax yihiin in kale su-aasha koowaad jawaabteedii waaye haa su-aasha labaad iyo saddexaadna halkan ay u jawaaban yihiin oo pituitary gland wuxuu soo saaray oxytocin iyo a d h master gland waxaa loogu magacaabay waxay kontaroshaa hormoonada kale waxaan u malaynaa su-aal aan ka jawaabnaynaa jirto su-aasha afaraad hypothalamuska dowrka uu ka cayaaro homeostasis dabcan su-aashaas jawaabteeda waa iska hilmaamnay waxaa ay ahayd in la qoro hypothalamus objectiveskana way ku jirtay dabcan oo objectiveka ahaa in interlinkage uu u sameeyo ardayga nervous systemka iyo endocrineka maxaa xiriir oo ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeyo waxaa dowrka ugu weyn ka cayaaro hypothalamuska oo labadaas system shaqadooda linkiga ay iska soo galaan iyo meesha isaga imaadaan ah hypothalamuska wuxuu controlaa homeostasis asagoo markaas inhibition ama stimulation ku sameynayo processes muhiim ah oo ay ka mid yihiin heart rate iyo blood pressure
oo ay ka mid yihiin processes sleep cycles-ka, ay ka mid yihiin metabolism iyo weight gain, ay ka mid yihiin thirst ama fluid balance-ga jirka, fluid and iron balance, processes muhiima oo yani kuwaas ay ka mid yihiin iyo kuwa kale oo badan oo hypothalamus-ka laga kontrolo ayaa jiro oo yani homeostasis-ka jirka guud ahaan muhiim u ah. Marka activity-gan iyo instruction-keeda marka intaas aan isaga soo koobayna, kuwa kaloo lamid ahaa jiro. Marka activities-ka qaar waxay lamid noqonayaan kuwa badan oo buugga ku jiro. Marka waxaa waaye waqis calaa dalik, tan haddaa aragto tan kalena dariiqeedan baa marinaysaa, waa yani almost waa iska daba dhow yihiin ama waa isku mid activities-ka qaar. Qaar badan oo ka mid ah waxaan soo aragnay activities-ka waxay isticmaalayeen sawiro, qaar waxay isticmaalayeen just sawir iyo su'aal, qaar graphs ay isticmaalayeen oo graph inta ardayga la tuso la leeyahay, graphkan sharax oo ka hadal macluumaadka uu bixinayo. Waxaan soo aragnay qaar procedures practicals ah, experiments oo yani experiment ahaan ardayga uu sameeyo, tijaabo ahaan uu sameeyo laga rabo oo isku dardaro. Marka tan iyo wixii lamid ah qaabkan ay noqonaysaa hawsheeda. Assessment-iga waxaan dhowr jeer hore soo sheegnay, chapter walba waxaan kusoo gabagabeynaynay qaabkan assessment in loogu sameeyo. Mar walbana intan keliya maahan assessment-iga, macalinka sidau u arko inuu ku ogaan karo improvement-iga ardayga uu sameynayo asaga laga rabaa, wixii asaga markaas what works best for him. Laakiin as a guide, methodiska commonka ah la isticmaalo intaan kusoo koobmayaan. Methodiskan isticmaalkoodana waxaan dhihi mar walba waxay kasoo bilaabanayaan from the beginning ilaa chapter-ku uu kasoo dhamaanayo. Intaasoo dhan waxaa soo soconaya continuous assessment. Methodiskana ugu muhiimsan observation, mar walba joogto ah indhaha macalinka inay kala furan yihiin oo uu la socdo ardayga improvement-igiisa. Hawlo badan inuu u diro oo load-ka uu ku badiyo ardayga si uusan u soo jeesanin hawsha inteeda badanna asaga uu qabto. Waxbarista yacni waa inay asaga ka timaadaa oo wax inuu barto oo asaga rabo, asagana wax isbaro macluumaadkii asaga uu raadiyo, inaan looga dhigin afgelis. Assignments badan, quizzes, tests looga qaado klaaska dhexdiisa, qaarna loogu diro gurigiisa uu soo sameeyo written tests, written questions and answers oo jabtarka dhammaadkiisa ku yaallo, iyo record mar walba muujinaya ardaygan improvement-iga uu sameeyey iyo achievement-igiisa ku aadanaa jabtarkan wixii uu ka qabtay oo howl ah. Chapter 2 marka end questions-ka oo ayagana assessment-iga qaybta ugu weyn ah buuggana ku taalo available-ka ah, waxaa ku yaalo su'aalo objective ah, qaar badan oo kamidana ay xambaarsan yihiin graphs iyo charts. Graphkaas inuu ardayga fiiriyo kadibna uu ka jawaabo su'aalaha ayaa laga rabaa. Graphs-kaas su'aalaha muujinayaan oo kale waa kuwa ugu muhiimsan ee concept-iga ardayga uu ku heli karo, uu ku apply karay karo macluumaadkiisa. Su'aalo qaar xifdis kaliya u baahan yihiin iyo qaar faham ah oo ardayga intuu macluumaad akhriyo wax ka fahmo, yacni parameters kala duwan uu arko, time oo kale iyo matalan secretion of certain substance in the body, intaas oo kale waqtiga markay socoto maxaa isbeddel oo imaanayo. Waa su'aal applied ah, macluumaadkan uu ku apply garaynayo aqoontii uu jabtarkan ka soo helay kadib uu ka jawaabi karaa su'aalahaas. Marka su'aalahaas ahmiyad gaar ah in la siiyo oo ay yacni lagu qasbo ardayda inay ka wada jawaabaan, guud ahaanna su'aalaha oo dhan waxaa la rabaa in laga wada jawaabo dhammaantood. Marka chapter 2 intaasaan kusoo koobaynaa macluumaadkiisa iyo wixiisoo dhan iyo qaabka buugga ugu qoran yahay. Keliya waxaa u dhiman chapter 2 sida chapter iska kale aan ku aragnay waxa uu leeyahay research, su'aalo research ah oo ay ka mid yihiin weight gain results from the removal of thyroid gland, sharax yani thyroid gland markii laga saaro jirka waxaa ka dhalanaya weight gain. Ardayga waxaa la rabaa inuu sharaxo oo macluumaadkaas uu soo raadiyo oo baaritaan ku soo sameeyo. Waxaa kaloo la weydiinayaa adigoo isticmaalaya internet-ka ama library
waxaad sheegtaa side effects-ka uu leeyahay sulfonylurea that's prescribed for type 2 diabetic patients. Waxaa kaloo research laga rabaa inuu ku soo sameeyo decreased blood sugar levels is more dangerous from its increase. Yaani sokorta ziyadadeeda iyo nuqsaanteeda waxay khatar badan tahay markii hoos loo dhigo. Mararka qaarna khaladaadkaas way ku dhacaan patientska oo sokortiisa oo kacsan inta la arko xaalad gaar ah u kacday, waxaa la siiyaa daawada sokorta hoos u dhigaysay, isla markiina waxaa ku dhaco qofka halis weyn u geli karaa. Marka inay kor u kacdaan roon inta ay sokorta hoos u dhici lahayd, taasna waxaa la rabaa ardayga inuu research ku soo sameeyo. Waxaa ku jiro dhextaal sectionska u noqonaya discussion points. For example, meeshan waxaa ku yaallo the relation between aldosterone hormone iyo blood pressure, xiriirka ka dhexeeyo in ay ka doodaan ardayda. Macalinka inuu groups yaryar sameeyo, ardayda ay discussions sameeyaan oo ay ka doodaan ayaa la rabaa. Su'aalo dhextaalana way jiraan oo su'aalo caadiya oo how does insulin lower blood sugar? Direct question waaye oo dhextaal u ah laba section oo ka mid ah chapter-ka. Su'aalaha dhextaalka waxaa ka mid ah oo section-iska u dhexeeya chapter-kan ku yaallo, waxaa sharaxaad ka bixisa alcohol badan qofka markuu qaato sababta kaadi badan ay uga imaato. Aad ay u kaadiyaan dadka alcohol-ada isticmaala ama khamriga dadka cabo. Waxaa la rabaa marka ardayga inuu baaritaan ku sameeyo kadibna uu sharaxaad ka bixiyo. That's it for this chapter. Thank you for your attention. Murtida duux aqoontiisa baro lagama maarmin.